അത് ഈ ധനിക്ക് വണ്ണിക്ക് വെല താഗ്നത് മുഖവർ വണ്ണിക്ക് ഇഷ്ടേ സി ഗുരു എൽമി മാന്തര വെല താഗ്നത് അനാഗശം അസഗന കുറച്ചു ജിരാ naga fur iska balaqan yahayba guriga ma xiraysaa naya wiilkaaga hadda ka baxay socod badana asagana ma marwaxadba marwaxada saa u wareegtee naya na hooyo layne waan ku ogahay sidii abeesadii intaa qodon tahay naya naagta maada igu soo diray naagta ani kugu soo diray amana ana haboon ma kugu dirin maahaboon tantan warkeeda iga daayna naagta ilmaha lahayd yaa warka dhag u soo sheego igu soo diray ani kula jira kaala jiraataa isamaa may anaa igula hadlay afna meel may aniga fiiri aniga nolosheeda dhanaa halis geli in xabsi aa galaa halis ku galay si ani isku sheegaa haddana adi waxaa dhigi kartaa hodana soo qaadoo keliya aa kugu filan inaa dhaadiso xabsi iyada xadda nolosheeda xabsi ku galaa xabsiga ka jaawnaaya ee may hataa xabsi la wada galin oo adiga aadan galin oo taa xunta aysan gelin hadaan maxaa hale xabsi ku galaya ama boosad ha noqoto ama balaayo ha noqoto hortaana ha noqoto tan horta waa furan tahayba dhegeyso ayada sooma laga yaabo inay ku soo sheegta naagta usoo sheegta naagta usoo sheeg inaa isku dirtay rabto soomoog adigana naagta way maseersanay hotor ma qala naagta isoo aadaysay adigu halkay ka imaatay banaanka maxaa kaa keenay ani adigu waa murmoonaa marka hadal laga dhex faa'iideysto dhegeysa hadda hadalka kale helno qoftaan ma aragtay ayada waxay cabsigore xeerta inay guriga iska goyso hotor imaqal wax marka aniga meel dheer wax ka arkaa marmarka qaare naawad meel dheerna uma taqaanid way haye naagtaas soo may rabin cabsigore inay guriga iska goyso oo meel maseersaneyn naagta muxuu ka doonaa uu soo ayada ku hees alafu cunuga markay kugu aragtay in ayada usoo sheegto soo laga mayaabo saakin way imaaday sacadiyo socoto cabsigore waxay dhahday gurigeyga kuguma arki karay cunugtaada ma soo booqan kartid ammaan isi adiga kaala aragnayahay adiga horta sida qofka loo dilo ma taqaanina may anaa lacagta bixinaya magteeda anaa bixinaya labada naag mid maa dishid oo weliba ta ilmaha leh u kaadiya tan maa dishid harkaa tooreey uga dhufanayaa ani dhiig dado marib inaa kalo qofna ma dilaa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 
nolosheena ka fogow ar isoo agstaaga lagu dhahay wiilkaaga maanta waa loo boodi waa asiga dhan mardaba maraacayso waa ku baraya ilmeygaas ah tuugtan oo gale ilmeyga ha iga qarin ilmeyga ii diidan waxaasoo dhan haboon inay ka dambeysa le u fiirso because yaa inaa cabshugri may adis hal su-aala ku weydiinaa cabshugri gurigaas inuu ka haro yaa dan ugu jirtaa ilmahaas inuu soo booqanin oo anaga aga gurigaas tegin yaa dan ugu jirtaa hadaba hal arin aniga yaa dan ugu jirtaa hata hore ayada ugu jirtaa marka amar ku siiyo aya aniga waxaan rabaa hadday warkan daacad ay kaa tahay ina ila safatinaya oo naagtan timaha aad jiidin almiina hadaada nafta ka goynaynino tore aada ku ridayn naagta almiino hadaad aadan kowka wada sii karin timaha qayb ka goosnaya ma fiicino hooyo aniga waxmaba ogiye maxaa sheega ani maa qof karo inuu ku dilo maxaa tir maxaa kusoo fariisiye inta may ani ma kuu tishanaynin ilmaya oo cabshur
ama hodan keentay ama hooyo keentay ma garanay cid soo qaaday inaan soo dhugtaan daba alla waa ilmahaygii gabadhii iyo ninkeedii isku calaacalay oo isku ooyo la raadinayay ilmihii baan ka dul dhaca anagu wax waran mahayn waxaa la ii sheegay kabacdi adigu inaad fashilaysay oo gabadhii halkaa adoo la ordaya la arkay tiyo ilmihii raadinaysa sacdiyadii aad soo dul istaa aad la soo dul istaagtay horta waa khalad aad naga gasho reerka aad ka gashay oo wixii madaxa isku kaa igelis mid baan kaa rabaa marka haddaad ordaysid oo guriga adigu sidaad uga socotid waa meesheeda haddaad gurigaaga dhaqanaysidle dhaqo lacag baad leedahay hanti baad leedahay qof maantay taajirada abaata oo lacag haysata soma lacagtaada ku meel maro guri inoo dhiso guri markaa noo dhistid aan xaggaa ku yara naso buuqa kaga naso maya aniguna xaggaasaan isugu imaanaynaa laakiin reerkii buuqa iyo waxaan xoogaa naga dhex saar yara naso hadda waxaan garan lahaa ma hodan baa ma adiga ma hooya dee meel laga socdaba iyo meel loo socdaba waan garan waaye qoyskay noqoto ilmaha yaran dul keenay mid intaan uula kacay ilmaha yaran hooyo intaan ma ku khashifay ama naagti dhashay ilmaheeda la soo dunin ku ceebeynaya may ahayn ilmaha yar waana iyo gurigan ku hayay ooyse musaasadeedii waa halkan taalay musaasadaad soo qaad balaano haya gabadhii ina guriga joogta mid iyan kale waruma ahayn soo bixitaan aan soo bixiyo gabadhii isla hooyo isla joogaan ugu soo baxay saasay arrinta horta ku dhacday ee mid ula kacay iyo midan hooyo u dan uga lahaa may ahayn qoyskay noqotay waan waxa rabay qoys isku wada xiran oo isku wada faraxsan inaanudegwaaye markaa labadeena isqabnee inaan dangoonida aan samaysano woonu u degno gooni ku nafisno anu diyaar baan u ahay hadday saas tahay gooni dego guri inoo raadiyo alla lacagtaada haya soma anigana meel hadda sidaas uma qurux badnid soo sidaa uma hadlaysid hadalkaaga soo sidaa uma wanaagsana islaamahaas markay halkaa yimaadaan baad isbedelaysaa u fiirso may isma bedelay hadder baad isbedelaysaa may isma bedelay arqaan wajigaa kugu imaado dhegeyso isbedel maya anoo haddaan adiga kaa helayo waxaan isbedelay male waxaa la yidhi xoolaha dumarka haddii dher ay kula yimaadaan waa la kala jabiya haddeer bafaan iyo barrakh la boodboodi doontaa war waxaan la boodboodi saaka waad barakaysantaa waa saaka waa subax kale aniga gabadhaas nin baa hadda qaba ay la joogtaa laakiin tayada yarta ah baa i dhibaysaa isla marka daad maqasha cabdishuuri tii yareed buu dhugtay waxaad moodaysaa tii weyneed buu dhugtay in lagu leeyahay maya ti yareed hooyadeed haddayba kuu diiday intay haysan karto horta balaasta ilmuhu intuu ka yar korayo xitaa iyada laftigeeda ha yar degtaan waxaan ka odhan lahaa intaad isku dhici lahaydeen ee gabadhaasna ku odhan gurigaygu ka xun yahay bal inta ilmuhu ka yar adkaana ka yar korayo bal adiguna inaad buuqadiso ma gurigan laftigiisana qof dadka isku diraa jooga mid uu yahay baan aqoonhabba qof baa jooga laakiin wuu soo bixi doonaa kaasi insha allah soo bixi doona iska shaqata aye saaka wax ka wanaagsan maaraya si fiican buu hay kaasaan rabay ba anugu oo inaan go-aan yeela anuguna inaan go-aan gaara oon hadal samaystaa an iska ka caba cabdinaasir meel intaa kasoo laabanaa magaalada aadaysaa hoos ha okay hay-ad diyaar oo dhi ma lah iska bax meel baan aadaya ah meesha aadi karta maxaa tahay weligeed ma dhihi meel baan aadaya maanta wax baa jirayaa meel bay u socotaa qofkay la kulmartaana aqaanahay sigaadi reerihii wax hadday la kulanto ana eed ma kala baxayna maanta soo arkaa aw jaakadkaygi carabi waxaa la yidhi ilkaa isugu dhow iyaguna way isqaniinaan
ee wax walba oo dunida joogana qowsimaad waa dhaxmara ee waxa meesha talaacita gabadha waxa tiri gurigeyga hayga imaan gabadhana waa wada dhalay waxa aanu gooni u dhalay ama aad gooni u dhashay ma jirto ee ilaah baa keli ah marka meesha waxa taalla inaan ku raali geliyo kaa raali geliyo wixii dhibaa ku qabsaday waa dareemi karaayo hooya ay dhashay waa dareemi karaayo dee waalid baa noqday waa dareemi karaayo dee maalintii dhoweyd wixii lagugu dhigay inay wax adag ahaayeen anigana waxaan rabaa gurigaaga inaana kaa bi'in oo adigii ninkaaga madmadow idin soo kala dhex gelin sababtoo ah gabadhaydu wuxuu ka urinayaa waa aniga anna waxaan u socdaa si inay gabadhaydii iiga dayacmin ma dayacmayso adaa dhalay laakiin uuna ninku isku oran kii dhalay meeyey waxaad arkaysaa ilmo aabbahood nool yahay haddana raje u dhigma agoon u dhigma arkaysaa inay saa iga noqdaan ma rabo ama iga noqoto gurigaagiina waxa la yidhi see xeego lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan gabadhaydii saan ku arki lahaa oga warhayn lahaa adiguna gurigaagu kugu nabadgeli lahaa waa wax loo baahan yahay gurigaaga bulaal dab dhagax lagu dhuftay allah kaa dhigo tiro badni awlaad khayr qabta allah ku siiyo kana nagana raalliho wixii dhacay caanadaatii dabadood la qabay gabadhaydii waxaan u baahanahay marka markay soo barbaartana oo xilligii waxbarashada ay joogto inaan waxbarashadeeda la baxo ogaado labiskeedii caafimaadkeedii waxbarashadeedii mustaqbalkeedii waxaasoo dhan maanta u bilowda adigana aan ku raalli geliyo ma dhamaystay ha cabshigur horta aan imikuu diidan aabu fiican waa tahay oo saa kaa filinaya maa noqonin teeda kale waxaa waxaas ka sii dara aniga haddii ah xashtidi haddii kalebo walaalo macaano cunugtan uurkeeda waa igu rafaadiseen adi io familkeenaba tana qaladka ku samaysana waxaa waaye cunugtii anoo kuu ogol inaa cunugteyda iga xadaan qalad ay ahayd cunugteyda ilaa hadda way shumaysaa waxay u shumaysaa waayo caano ma helin hooyadeeda caanaheeda oo hooyadaa la baxsata gabadha ma ogido laakiin qalad qalad laguma saxo oo maanta daa dhaho aniga reerkayga waa rabaa inaan dhaqdo ninkayga waa rabaa gurigayga inuu iga haloo ma rabi ninkaas aa dhehaysid cunugteeda anuu iga urinayaana jamaasas dhan muuxumo cunugtiisaa u jeceshahay uu u jecelyahay inkastoo asaga dhalin oo adi dhashay adiga aabanimo maanta kaaga fiican maba helayso laakiin ta meesha taala waxaa waaye aniga gurigaas inaa imaadid ma rabi waan xaana u rabina anii ninkayga mise anii dumaashida inuu khilaafna dhex imaado maba rabiba totally tan aa kuu samayn karo ugu fiican waxaa waaye maantaa dhaho wiilkaan wanaagaan iga dhexeeyo maadaama aan ku cafiyo wixii aagu samaysadan cunugtaada haddaa hoos usoo istaagtid inaan kuu dhiibo aa aragtid markay weynaatana adaaba gacanta qabsan kartid intaa wax usoo iibsatid soo celin kartid ma fahantay halaas lee wanaag naga dhexeen kara ma ahee laakiin gurigaada imaanaa cunugteydaa ku haysana waa laabanaa ninkaadaa ku arkaaya ninkayga ma rabi inuu ii xumaado may waaba taahnad aan ku leeyahay caanadaa tidabadu la qabay gurigaaga inaan soo galo ma rabo laakiin taleefonka waa kaasoo wacayaa gabadheeda markaan u baahanahay ii soo deji iigu soo labis meelahan lasoo marmarayaa xoogaaba soo haysanaya aan kugu soo celiaadana aad uu badan yahay maya taleefonkana waa kaa yaraynaya laakiin messajka gabadhii ii soo deji wax kaleba kuma oranayaba gabadhii ii soo deji haddii aad ka baqaysid gurigaaga inuu saa kaaga burburana gurigaaga anuu lugta waa ka daynaya adiguna waa mahadsan tahay boqolkiiba boqolna naga raalli ho dee saasaan isku ognahay maantana waa jeclaan lahaa inaa arkaba may hadda ma arkir dabaalna way jirtaa kowdhe cunugtana waa xanuunsan maya dhib malaha inay xanuunkeeda inaa guriga ma igu keentid maya gurigaas ma keena cabshiguritaasyaa ka hadlanayhaye haatanna waaba kaa haraya yaala moodi inaan yaan reerkaaga kaa dumine hayhaye orad harbo anaa geeskan ka baxa hadda ii kento ninkiiba ninkiiba bila taagneed ba ka war waa ninkii shalay dhehaysay gurigeyga dambaa ka mamnuuc iyo ilmihi maantana waa bila taagneed ba waxa anaa ugu tala anaaba iigu talagashab asagana wuu ku jiraa sababa qorshuhu kula jiraa ha imaato horta waxaan la neefta maxay iga baxaysaa sug
Arkena, arkena, meillä on kutumpeissa.